halkan waa Xog Media. Daawadaha aad ku cusub tahay subscribe dhe, like dhe, share isla markaasna saaxiibada la wadaag. Bartaan waa bar u kacday shacabka Soomaaliyeed isla markaasna idin soo gudbiso warbixinadii ugu dambeeyay kuwaas oo aan ku falanqayn doono siyaasadda markaasi taagan. Daawade, haddaad doonaysid inaad falanqaysid siyaasadda 24 saac ee dalka ugu dambeeyay waxaan kuu martiqaadayaa bartaan. Ha moogaanin inaad la wadaagtid saaxiibkaaga mar walbana weelka koowaad ka dhigo Xog Media. Imikaadi daawanaysana subscribe. Thank you.